كلان اي كا قيب غلين حبنا كا سعودي حفيز كا حير الالين تقارن كا قبورة وبر كو سوقاتي ودن كا سيشلس ايا لغو قبت مغالة مقدشي عاصمة دالكا كلان كا ايا انتو او سعودي وحالوغا هاللي الالين تا شرعي غا بدا ايا كا هورتاكا كالوميسي غا شرعي دارادا اه وحانا قوبجو كا ها وزير كا وزارة كالوميسي غا حكومة سوماليا حير الاليها قود ايا قارن كا سراكيش عيدن كا الالة دا حيبها سوماليا قار كمي دا خوبردي تاوبركا كسو قاتي ودن كسيشلس ايا اقوار بحيي تاوبركي وحيابيه اي كسو قاتين تاوبركي ان قادن اي وحو اسوغو جري تيوري مركا كواد وان كبران اي شروع دا عالمي اه شروع دا قبالكا شروع داس او سوماليا ان بدنو كمي دا اي واجب كتا اي اي وحكفوليسو ان بدنو كالنا اي سي فولنتري اي اوغا شغين كرتو تاوبركي ان كسو قادن اي دل كسيشلس wuxuu ahaa tababar maartay ee mar dhalle ee maartay 10 cisho wuxuuna muhiim u ahaa booliska ilaalada xeebaha iyo heer ilaalinta iyo maartay ee tiimka wasaaradda kalluumeysiga ee waxaan soo baranay shuruucda caalamiga ah ee badaha ku saabsan khaasatan la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah sidoo kale waxaan soo baranay shuruucda gobolada ee dawladaha qayb ka mid ah ka dhaxaysa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya iyo xeerarayaha guud ee qaranka ayaa sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono hay'adaha iyo dawladaha caadeystay inay kalluumeysi sharci darro ah ka sameeyaan biyaha Soomaaliya iskaashina laga sameeyo dhinaca howlgallada badda in saddex hay'adood oo dawladda ka wada socda oo kala shaqo ah oo laakiin hal hadaf leh oo shaqadoodu hal meel isugu timaado ay aqoon soo wada qaataan wax soo bartaan si ay u fuliyaan waajibaadkoodii oo wada jir ah arrintaas waa guul runtii wax lagu farxuna way tahay waana in la sii joogto iyo la sii wado haddii sidaa loo wadana waa ka mid dhalinaynaa hadafka aynu leenahay oo aad u soo qaadateen tababarada iyo aqoonta aad soo barateen ujeedada tababarka ay wasaaradda iyo xafiiska xeerarinta iyo booliska ay u direen madaxdoodu xubnaha kala duwan halkan maanta fadhiya waxa weeye in lala dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay ilaahay kuma nadis ka jira waxaa ka faa'iideysta shi sharci darro ah biyaha soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyo kaleeto u soo shaqatay inay xeebaha soomaaliya ay ka qaataan khayraadka kala duwan ilaahay kuma nadis welibana ay nabaad guuriyaan muna cabdiraxmaan xuseen warbaahinta city magaalada muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya